كان هل عليو أو جودي أما جودي هلودي دو كله أنا عنا جودي دي كان في نوعها واحد مط إجس بيرتاس كم غيها إجس بيرتاس كم كم كان جودي دي إجس بيرتاس كقولها دي بهاللوج عليو كلوي كنت بهاي نوريان استركتر كي هي أدى هاي نور سان إنه أي مسبب هاي هاي والله كم مارمان إسلام الدين هاي هاي الدني وهاي الدين للربي إلى شرع قاس سمايش أما شرع جيبا نسمين لهين أما هاي الدين بنسمين له وحاي مكالك كتال هاي الدين هاي الدين واحد مدة إن حل ما نضع أوردني أي كهد لين سيدا أنو حير كان وهاين كي هاي الدين بسيي حق أقون إيا حق سيدا اللهم معمولو واحد مدة وزيرو قديو وحاصرنا نسك سور شيدا مركا إن لسكو ودا الرعسين يهي وعدا هاي باب موقتا waxaan leeyahay marka laga hadlayo wasiirada ku jira xeerka xeerka gudib u leeyahay ma waa xeer waxay hay'ad weeyahay hay'ad madax banaan madaxweynaha soo magacaabay sida hay'adaha kale ma hadana waxa ku jira waxa ka talinaya oo u talinaya governing board wasiir ah een wasiirada waa wasiir tiro badan ma garanay asbaabta lagu soo diray wasiirada siyaasadda Soomaaliland waxyaabaha aan ku cusub waxa kamid ah wasaarad inta xil loo dhiibo wasiir iyaga asmiyaal iyo wasiir kuxigeen meel la geeyo oo xil loo dhiibo haddana loo sameeyo guddi steering committee la yiraahdo ma garanayo wax la wax loo jeedo laakiin waxaan sidee waa habdhaqan ku cusub siyaasadda qarankan Soomaaliland waxaan qabaa in dhammaanba laga saaro guddiyada oo cidda hay'adda looga dhigayo ama ay maamulkeeda looga dhigayo loo madax banaanayo shaqadooda madaxweynuhu si direct ah ugu xisaabtamo cidda xilka u dhiibanaya oo igmanayo waxaan qabaa inaanu guddigaasi meesha ku jirin waxaan leeyahay in laga saaro qaar ka mid ah xildhibaanada oo markii uu soo dhammaaday doodaasi telefishinka bulsho kula hadlay afaafka hore ee golaha wakiilada waxay ka hadleen xeerkan iyo muhiimadda uu leeyahay. Xeerkani anigu kulliba ku cusbahay meesha xeerkan lasoo bandhigay waxa uu aada u muuqdaa inuu aada qabyo u yahay. Xeerkanna aada bay nugu baahannahay ummaddeenna shilal iyo maxaan ku dhahdaa iswada qabsi ayaa jira. Wuxuu naga furan lahaa magahan dadka laga qaado, wuxuu naga furan lahaa dhibaatooyinka kale ee maxaan ku dhahaa inshuuranadu ay bixiyaan adduunka, waxa uu naga furan lahaa qabyaaladan la ysugu imanaya la leeyahay reer Hebel uu ka soo bixiyo magta reer Hebel. Marka xeerkii weli waa qabyo, wuxuu u baahan yahay si detail ah oo fara badan oo dejisan oo na anfici karta konton sano soo socda in loo dejiyo oo loo eego oo laga fiirsado oo adduunyadu waxay ka qabtana waa xoogga lasoo akhrino. Markaa wuxuu u baahan yahay in dib loo celiyo oo lagu soo baarandigo. Xeerkan waa xeer suu sheegay saaxiibkay Axmedba, xeer loo baahan yahay weeye oo dalku u baahan yahay oo baahina u qabo. Waxaa lagu dhisayay xeerkan hay-ad madax bannaan oo hay-adda caymiska qaranka. Marka hay-adda madax bannaan, hay-adda madax bannaan oo fara badan baa jira oo waddanka ka dhisan. hay-adaha madax bannaan dhammaantood as such ma madax bannaana, madaxweynaha hoos tagaan, laakiin haddana qaabka loo dhisa waa hay-ad madax bannaan. Waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasime, waaxyo. Waxay kaloo leeyihiin board ama guddi maamusha oo mataqaana experts ah. Saaka xildhibaanada qaarkood ay sheegeen xeerka caymiska in dib loo celiyo, arrintaa maxaad ka leedahay? mise jirtaa in xeerka aad laashay? Yaa bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa ali sayidina maxamed. Qolaal wax dib loo celiyana ma jiro, wax la laalayna ma jiraan. Xeerka golaha ka doodayey doodii goluhuna way dhammaatay. Waxaana lasoo jeediyey xeerka in ado komiti golaha dhexdiisa laga saaro, shirgudoonkuna baruu magacaabaya ado komiti. Ado komiti baana loo diray isku soo hagaajisay, isku gurtay. Wax dib loo celiyey iyo wax la laalayto ma jiraan.